kusoo dhawaada warka fiidnimo calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo isniin soo galayso axad ee ka bixiso qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog xog xasaasi ah. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho isla markaasina la kulmay mashiinka weyn ee Cabdi Xaashis aadna ugu soo horjeeda madaxweyne farmaajo. Kulan xasaasi ah, ra-iisul wasaare Khayre ayaa warbixin ka soo saaray kulankii maanta. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa maanta hoygiisa uu ka degan yahay Muqdisho ku booqday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal kooban soo saaray kulankaasi ayaa sheegay in gudoomiyaha ugu mahadcelinayo kaalinta uu ka qaatay xaaladda kala guurka ah ee dalka ku jiro. Khayre ayaa yiri sharaf ayay ii ahayd in kulanka gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo maanta isoo booqday, waxaan uga mahadcelinayaa kaalintii uu ka qaatay hannaanka gudbayo muddaxileed cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yiri Khayre. Khayre iyo Cabdi Xaashi ayaa isku mowqif ka ahaa maaraynta hannaanka doorashada ee Soomaaliya u jihaysanayso, balse labadaba waxaa dagaal siyaasadeed kala kulmeen xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Filla Soomaaliya. Wadashaqaynta gudoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxweyne farmaajo ayaa haatan u muuqda midda aan wanaagsanayn, halka Khayre uu ka baxay khilaafkii ka dhashay nooca doorasho ee dalka ka dhacayay. Wadashaqaynta gudoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxweyne farmaajo ayaa haatan u muuqda midda aan wanaagsanayn, halka Khayre uu ku baxay khilaafkii ka dhashay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Khilaafkan ayuu xooggiisa soo bilowday intii aan la aadin shirka dhuusamareeb kow ka dhacayay, waxayna Khayre iyo Cabdi Xaashi ka midaysnaayeen in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka wada hadashadaan sidii ay Soomaaliya doorasho ugu dhici lahayd waqtigeeda, islamarkaasina raalli laysaga yahay. Hase yeeshee madaxweyne farmaajo ayaa ku adkaysanayay in guddiga doorashooyinka loo daayo hawshaasi si doorasho qof iyo cod ahi ay dalka ugu qabtaan, balse dhowaan ayaa laga adkaaday asigana sheegay inuu ka tanaasulay isagoo aqbalay in la aado doorasho dadban. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka isbahaysanaya Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulankaani ayaa Filla Soomaaliya laga yaabaa siyaasad ahaan inaysan raalli ka ahayn. Dhinaca kale, wasiirka haweenka oo iska fogeysay inay baarlamaanka u gudbisay sharcigii ka hor imaanayay diinta Islaamka, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwa Deeqa Yaasiin ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay sharciga galmada ee dooda adag ka dhex dheliyay golaha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Deeqo oo waraysi gaara siisay Shabelle TV ayaa marka hore shaacisay in sharcigani uu muddo 2 sano ahay hor yaalay baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina xildhibaanada loo qaybiyey bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2018 ayay tiri. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay sugayeen ka wasaarad ahaan in akhrinta koowaad ee baarlamaanku marsiiyo sharcigani kadibna loo yeero si ay faahfaahin uga bixiso, balse waxay ay carabka ku dhufatay in aysan taasi dhicin sida ay hadalka u dhigtay. Deeqa Yaasiin oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in muddo kadib ay maqashay in bishii Agoosto ee sanadkani uu mar kale ka doodayo golaha shacabka sharci la yiraahdo galmada, taas oo ay tilmaamtay in wasaaraddeeda aysan gudbin shaqana aysan ku lahayn. Ka wasaarad ahaan shaqo kuma lihin sharcigaasi Agoosto sanadkan ayaa golaha shacabka waxaa maqlay sharci galmo la yiraahdo in la keenayo baarlamaanka, xildhibaanadana ay iska diideen, laakiin waxaa ku sheegayaa sharciga galmada ma ahan sharci aan annaga golaha keenay, ayay tiri wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay intaasi raacisay in sharcigani la siyaasadeeyey isla markaasina ay ka dambeeyeen dad leh dano siyaasadeed. Waa la siyaasadeeyey xeerka jinsiga dadkii siyaasadeeyey, Ilaahay ayaa ku daayay, ayay mar kale tiri wasiiradda. Marwa Deeqa Yaasiin oo ka jawaabaysa dhaliilaha xooggan ee loo jeediyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegtay inay aad ugu xun tahay in si shaqsiyan ahi loo aflagaadeeyo, waxayna xustay in sharciga dembiyada jinsiga uu yahay sharcigii xukuumadda Soomaaliya. Sharcigaani ma ahan sharciga wasiiradda, sharcigaani dembiyada jinsiga waa sharciga xukuumadda federaalka, ayay sii raacisay. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo ay dood badan ka dhalatay hindisa sharciyeedkii galmada oo la sheegay inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka, waxaana si weyn uga dhiidhiyay gudoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Master Muude, sidoo kale Soomaalida iyo culimada Soomaaliyeed.
xog xasaasi iyo bannaanbax xooggan oo gelgelay magaalada muqdisho, gaar ahaan degmada xamarweyne, isla markaasina looga cabanayo dowladda federaalk soomaaliya. Dad aad u fara badan oo u badan, haween oo cabasho ka ah dowladda federaalk soomaaliya, isla markaasina canshuur dhiibi jiray, ayaa ganacsigooda gebi ahaanba la burburiyey. Dad u badan haween iyo dhalinyaro rag ah ayaa maanta waxa ay bannaanbax cabasho ahay ka dhigeen dhabarka dambe ee saldhigga booliiska degmada xamarweyne, kuwaasi oo ka cabanayay in goobaha ganacsi ay lahaayeen la burburiyey, isla markaasina dowladda federaalk soomaaliya ay dhibaato xooggan u geysatay. Bannaanbaxayaasha qaarkood ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ahay dowladda federaalk soomaaliya, iyaga oo sheegay in goobahooda ganacsi oo nolol maalmeedka qoyskooda ku maareen jireen in si bareer ah loo burburiyey, isla markaasina dhulka lala simay. Qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in goobaha laga burburiyey ay kiro ka bixin jireen, sidoo kalena dowladda ay siin jireen canshuurta ay ka qaado magaalada Muqdisho. hase yeeshee loogu bedelay in goobahooda ganacsiga la burburiyey, isla markaasina dhulka lala simo, iminka ay meel cidla ahay taagan yihiin. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, oo ku soo baxay rabshadaha ka dhashay bannaanbaxa, ayaa sheegay in dadka ku ganacsada goobaha la burburiyey ay ka soo cawdeen shacabka degmada Xamarweyne kadib markii ay waayeen waddo ay maraan. waxa uu ugu baaqay ganacsatada waratada ahi ee bannaanbaxa sameeyey inay tagaan xarunta maamulka degmada si ay uga wada hadlaan xalka ugu habboon oo aan ahayn inay waddada ku ganacsadaan. si kastaba ha ahaatee, bannaanbaxani oo rabshado watay ayaa ka dhacay Xamarweyne, isla markaasina dowladda federaalk soomaaliya looga cabanayey. annaga canshuur ayaan dhiibnaa, ilmahayna ayaan ku biilanaa, hal maalin canshuurna aan maana deganayn, isla markaasina meel noo badashaan ma jirto, oo dhulka ayaa la sinteen ganacsigaynii. dowladda soomaaliya ha dhacdo, canshuur ayay naga qaataa oo waxbana nooma qabanayso, ayay ku cabanayeen. dhinaca kale, arrin naxdin leh, gabar 5 sano jir ahi oo mar kale lagu kufsaday magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey, wararka laga helayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ama xalayba ay ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan kadib markii kufsi loo geystay gabar yar oo 5 jir ah, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed aad u argagaxeen. ninkani falka lagu eedeeyey oo baxsaday ayaa la sheegayaa inuu xaafadda degan yahay ama uu deganaa, isla markaasina uu gabadha yar qabsaday kadibna uu faraxumeeyey kadibna meesha isaga baxsaday. gabadha yar oo ay haatan liidato xaaladeeda caafimaad ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Digfeer, sida ay sheegeen xubno ka mid ah qoyskeeda dhibbanaha ah, isla markaasina waxaa warbaahinta la hadlay aabihii dhalay iyo eedda meeshaasi joogtay. sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in baaritaano caafimaad oo lagu sameeyey kadib natiijada lagu ogaaday in gabadhaasi la kufsaday la faraxumeeyey. qoyska ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay cadaalad helaan si maxkamad loo soo taago ninka geystay falkaasi arxandarada ahani aadna loo garanayo. kiiskan oo ay dad badan yaab ku noqotay ayaa waxaa si aad ah looga hadal hayaa magaalada caasimada ee Muqdisho iyo baraha bulshada oo ay dadweynaha ku wada xiriiraan. waa kufsigii labaad oo ilmo yar loogu geysto toddobaadyo gudahooda caasimada Soomaaliya, waxaana ahayd dhowaan markii wiil yar kufsi loogu geystay degmada Shangaani. muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogaysanaya dhacdooyinka kufsiga ee Soomaaliya, waxaana ay arrimahani ay dhacayaan iyada oo ay weli taagan tahay dhacdadii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Muqdisho kadibna dabaq laga soo tuuray. si kastaba ha ahaatee, waalidiintii oo soo hadlay ayaa waxa ay dalbanayaan in cadaalad la horkeeno, maadaama ninka ay garanayaan ninka markii uu baxsaday waxaa meesha ka waday ayaa la yidhi gabar walaashiis ah, isla markaasina magaalada Muqdisho geeska geysay. si kastaba ha ahaatee, booliiska weli wax tilaabo ah ma qaadin. hase ahaatee, saacadaha soo socda ayaa waxaa laga yaabaa in lasoo qabto ugu yaraan gabadhii walaashiis ahayd ee ninkaasi ka bixisay guriga. dhinaca kale, shaqadii garoonka diyaaradaha Muqdisho oo dib u bilowday waxaa saaka dib u bilowday shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cad ee magaalada Muqdisho kadib markii shalay diyaarad xamuul ahay ay ku burburtay agagaarka runwayga diyaaradaha kusoo degaan, taasoo keentay in diyaaradihii shalay imaan lahaa ay soo degi waayeen, isla markaasina hakad uu galay. diyaaradihii caalamiga ahaa ee garoonka kasoo degayay ayaa saaka duulimaad ku yimid Muqdisho, sidoo kalena diyaaradihii gudaha ayaa caadi u shaqo bilaabay. wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sheegtay in shaqada garoonka ay caadi kusoo noqotay, isla markaasi diyaaraddii shalay ku burburtay qaybta runwayga garoonka laga qaaday burburkeeda. diyaaraddii shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cad ee magaalada Muqdisho ayaa laga lahaa dalkaasi Kenya, waxa ayna xamuul u siday magaalada Baradweyne. diyaaradda oo ka duushay Muqdisho ayaa degdeg u soo laabatay kadib markii ay cillad ku timid.